deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa xilligan wajahaya xaalad kala duwan oo ay ugu horeyso abaaraha. Deegaanada gobolka mudug ee maamulka Puntland iyo galmudug ayaa xilligan laga soo sheegayaa in ay ka jirto abaaro baahsan oo xoolo dhaqatada qaarkood xilligani ay ka dhammaadeen, halka kuwa kalena ay wajahayaan xaalado kala duwan. Deegaanada xaaladahaasi ay ka jiraan waxaa ka mid ah kuwa hoostaga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo ee maamulka Galmudug, halkaas oo dadka degan qaarkooda ay sheegayeen in ay wajahayaan xaalado adag oo dhinaca noloshahii. Isudugaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaan shacabka magaaladahi waxa ugu baaqay inay isu soo baxaan salaad roobdoon ah, maadaama uu sheegay in deegaanada qaar ay u saaran yihiin in dadku ay u geeriyoodaan abaaro baahsan. Waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamiyo bannaanbax roobdoon ah, bannaanbax roobdoon ah inaan qabanno. Waddanka abaar baa ka jirta, dadkii geedi iyo baabuur lagu guuro iyo dhib baa jira. Dhibkaas ilaah baa naga bixin kara. Waxaan rabnaa marka ilaah inaan barino. Maanta waa Jimce, Sabti iyo Axad iyo Isniin inaan soonno. Cidda soomi karta soonka? Haddii imaamku uu amro, ninka madaxa waajib weeye, haddii kale waa sunno. Saddex bari inaan soonno maalinta afaraad oo talaadada hal saac subaxnimo inaan baxno, si sunnada magaalada ka baxno iyadoo la iscafinahayo. Haddii ilaah qadaro, ilaaha loo toobad keenahayo, ilaaha la baryahayo, salaadii sunnada la tukanahayo, waxaan rabnaa insha allah inaan baxno. Waa sunno in maaragtay la iscafiyo. Waxyaa lagu radan waxaa ka mid ah roobdo in salaad sunnaa la tukado, waxaa ka mid ah heshiiska laba qof laba qabiilo wixii dirasa in la heshiisiyo, fadood ka mid tah in la iscafiyo, in qalbiga la isku furo, in ilaahay loo laabto. Kulli waxaana addoommo masaakiina baan nahay, waxaas dhacahayana waa dembigeenna. Hadalka ee isudugaha ayaa imanaya xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo furitaanka kala fadhiga 94-aad ee baarlamaanka Puntland uu ku sheegay in deegaano qaar ay ka tirsan maamulkaasi Puntland ay wajahi karaan xaalado abaareed loona diyaar garoobo. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.